Somali hanolato. Somali hanolato. بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan leeyahay horta Ramadaan Kariim waa bil khayraysan waa bil karaamaysan ilaahay khayrkeeda iyo karaamadeeda na soo aadiyo sanadkiisana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo haduu Ilaahay ilaahay waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo madaxweyne xaaf madaxweynayaasha dowlad goboleedyada halkan nala fadhiya wafdiga la socda wasiiradu ay ka mid yihiin xildhibaanada labada gole shacabweynaha halkan fadhiya oo raacadaado iyo guud ahaan dadka naga fiirsanaya halkan iyo saxaafadda waxaan ku salaamay salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan mahad u celinayaa allihii halkan maanta isugu keenay oo suurtageliyey annagoo nabada inaan halkan isugu imaano waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha xaaf oo runtii halkan lagu wada cazimay iyo dadka reer cadaado iyo guud ahaan shacabweynaha galmudug xaqiiqdii si fiican oo sharaf leh ayaad noo soo dhaweyseen weliba markaa nimid roob baa da'ayba soo dhaweyn ka fiican ma jirto aniga saaxiibkeen waxaan salaan anaga wada qoyan iyo weliba markaan magaalada soo galayay waxaa ku taalay nabad iyo nolol waxa weeye waa halbeegeena weyn waa kamid fiican reer galmudug ma u baahan yihiin nabad iyo nolol waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aan u hambaliyeeyo golaha baarlamaanka oo runtii sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan election sax ah oo muuqda oo meel walba laga daawado runtii ka geystay oo halkaan lagu doortay madaxweyne xaaf waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii la tartamay fiicnaa iyaguna naftigooda oo runtii tartamay intii dadaalkooda sameeyey markii dambe aqbalayna ilaahay qadartiisa inay ahayd xaaf in la doorto waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha xaaf waa naqaanaa waa nin magac leh ummadda Soomaaliyeed magac dheer ku leh magac uu leeyahayna way tahay inuu ka gaaray ganacsiga meel sare haddana uu soo joongareeyay ama nagu soo biiray annaga dadka dowladda raba inay u adeegaan ummadooda iyo shacabkooda u adeegaan inuu ku soo biiray waa uga mahad celinaya adeegaas bulshada wax sahlan ma aha waxaan ognahay markuu qofku murashax yahay uu tartamayo hadday tahay 5 bilood hadday tahay 1 sano waxaa ka xanuun badan hal maalin oo aad madaxweyne tahay oo go'aan aad qaadanayso culeyskeeda iyo stresskeeda iyo pressurekeeda yaa ka xoog badan macnaheedu waxay tahay mas'uuliyadda saaran mas'uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo u ballan qaado ay ugu horeyso waxbarasho inuu ummadda u keeno caafimaad uu ummadda u keeno amnigii ballan qaaday uu keeno cadaaladii uu keeno shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno intaasna wax sahlan ma aha waa wax u baahan habeen iyo maalin iyo jif la'aan wax sahlan ma aha macnaheedu waxay tahay intaas waxa beys u ah marka cadaalad oo muhiim oo ay khasab tahay in la helo siduu sheegay madaxweynaha oo runtii aan ku taakuleen doono hadduu Ilaahay yiraahdo in la helo xabsiyo iyo maxkamado oo aysan dadku cadaaladda gacantooda ku qaadan oo qofku markuu wax sameeyo aan la oran waa reer hebel ee la yiraahdo waa hebel magaciisa loogu sheego si ummaddu ay u kala badbaado intaas oo aan sheegay oo adeegoo laga rabo madaxweynaha wax fudud ma aha weliba iyadoo dhaqaale aysan jirin weliba iyadoo colaad ay jirto iyo weliba khilaafaad ummadda dhex yaalo weli oo u baahan muddo dheer wax badan oo laga hadlay halkan dib u heshiisiin wax la yiraahdo waxaa la yiri ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado nabaddu waa base waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro uu wax ku qabsado oo meeshuu rabo ku gaaro laakiin haddii aan nabad la helin
بني آدم هو هرمون صعوده وحن انتاس ليه أساس كيدو مركان ليه نبض وادي بوجيسين وقف ضد كل حلقة يمين كواه ليه وادي بوجيسين دي بوجيسين إيوه خلاف الآن دون الإحداث taasna runtii waxyaabaha colaada keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda ugu sii socoto maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeena ah iyo khilaafaad dhexdeena ah taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa waxaan idiin sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino ahlu sunna iyo galmudug markaan damacnayna heshiisiino waxaan u yeernay galmudug waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi intaadan gaarin dib u heshiisiinta maxaan ku idhaahdaa intaadan gaarin dib u heshiisiinta ahlu sunna waa jamiica horta annagana heshiisii anigii guddoomiyihii waa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkii meeshaasaan dib u heshiisiinta ka bilaabna horta markay heshiiyeen يعني واحد يقول لك أهل السنة والجماعة يقدروا وجار له مال في عنه وقت كان وير هذه معناه إنه واحد تاي خلافات في الدولة الدحية هذا إذا نفت كده دبيجسين يوم باهنت مركب مدحوين يبقى برلمان كلكم فردية خلافات كستيرية زي الموجود تان مالها كانوا باهين دبيجسين وح خلافات ككينة وانا قلنا وح كلام معها وانت بدن سياسه شخصيه سياسه دنيوي waxaan aamsanahay bacdama madaxweyne xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsi in dan shakhsi ah uu ka soo raadsan dawladnimada ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo sidaas darteed waxaan rajaynayaa isagii baarlamaankiisa inaysan khilaaf imaan doonin oo labada sano soo socota si nabada ay ku wada joogi doonaan kadibna ahlu sunna oo jamiica la keenayo iyo maxaan ku raahdaa magaalada gaalkacyo dadka degan ee walaalihiina aad isku gudbaysaan insha Allah haduu la yiraahdo khilaafaadka dhibaatada ay leedahay waxa kamid ah waan rabaa inaan xasuusiyo oo dawladda dhexdeeda ah kuma eka maamul goboleed dawladda federaalkana waa taala oo maalin walba dad baa waxay raadinayaan khilaafaad raadinayaan inay ka dhex abuuraan dawladda dhexdeeda hadda markii aan tagay Djibouti safiirkii waa naga tagay هذا ما كان Djibouti tagay oo si fiican naloogu soo dhaweeyay aniga waftigeyga waxaan tagnay dekan ku baxday 400 milyan oo dollar ku baxday maalintii la dhex dhigay waxa tagay ra'iisul wasaare federaalka ka socday anigana xarigan ka jaray oo ana furay intii u dhaxaysay Soomaaliya waxay soo marsay 3 dawladood oo kala dambeysay meesha Djibouti ay ahayd hal dawladeed waxay dhisteen dekan 5 jeer ka weyn dekedeed waxayna ku gaareen waxay tahay khilaafaad laan dhexdooda iyo xasilooni siyaasadeed sidaas darteed ogaada tanaasulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dawliga ah hadday dawladdu dhexdeeda ay khilaafaad ka jiro ganacsi ma jiri karo inkastoo ay tahay ganacsatadu ay tahay xubinta kaliya hadda Soomaaliya u hartay oo shaqaysa ay tahay iyaga naftigooda horumarkoodu waa kooban yahay markii dawladda dhexdeeda uu khilaafaad ka jiro sidaas darteed dawladdan sida warkaana koofiyad maanta inaan u qabo inaan nahay madaxweynayaasha halka fadhiya oday dhaqameedyo nabadoon inaan nahay oo ka shaqeynayno dib u heshiisiinta ka shaqeynayno waxaan naga nagu ballan oo mar walba ka wada hadalnaa in aan ka shaqeyno wax alla wixii danta u adeegaya macnaheedu waxay imaanaysaa markaasi in aysan jiri doonin wax annaga dhexdeena aan isku qabsanno ama la dhex yaalo waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne xaaf iyo madaxweyne gaas oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan hadday siyaasadu heshiiyaan waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya haddaa aragtaan magaalo kala xiran iyo ummad aan isu tegaynin madaxdii baan heshiis ahayn annagu marka federaalka doorka aan qaadanayno waxay tahay labadan nin oo waala iyagaba naga horreeyay nabadeynteed inaan fuudeenno hawshooda aan facilitate garayno in dib u heshiisiin dhab ah oo waarta oo labada community labada dad ee waalaha ah ee ku dhaqmaan sanooyin badan oo soo socda haddii ay bayiraahdeen
waxaan markaati aan ka ahay dagaalkii ugu horreeyay markuu ka dhacay gaalkacayo oo labada community ee wada degan ay dagaaleen wasiirkii aan u diray ugu horreeyay wuxuu ahaa wasiir cabdiweli oo markaas ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayay markiiba dhibkii waa xaliyeen wixii meesha taagnaana waa fuudeeyeen wixii markaas ka dambeeyeen magaalada waxay noqotay nabad haddana alxamdulillah isagii baa madaxweyne ah nin oday oo halkan oday dhaqameedan waa ila taagan yahay waxaan faraynaa hawshii ay bilaabeen markaas 2010kii ay bilaabeen inay dhammaystiraan oo aan aragno bilaha soo socda hadduu ilaahay yidhaahdo inay ka keeneen magaaladaasi inay noqoto magaalo nabadeed oo dadka degan siday ahaan jireen walaala oos dhalay oo wax walba wadaaga yaan ka rajeynaya doorka ay dowladda federaalka leedahay waxaa naga go-an mar walbana waa sheegnaa dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada shaqeyno inaan noqono partners dad shirka ku ah Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda inaan noqono wayna noo bilaabatay environmentkaasna waa noo jiraa insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo waa xoojinaynaa xiriirkaas qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go-an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan ku taakulayno annagoo weliba tabarteennu ay yar tahay oo aad og tihiin dhaqaalaheena meesha uu marayo iyo xaaladeen saad og tihiin waxaa naga go-an wax alla wixii karaankeenna ah inaan ku taakulayno hadday noqoto mushaharada ay siinayaan ciidamadooda hadday noqoto waxyaabaha kale oo horumarinta ah waxaa intaas dheer waan kusoo gabagabeynaya waxaa noo soo noqday runtii sharafkii iyo karaamadii aan ku lahayn caalamka waa noo soo noqotay waxaa taas markhaati ka ah gabadhii halkan taagneedu safiiradda ahayd oo European Unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay dowladda dhexe ku soo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu oo maanta gacanta ay nagu jirto wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go-aankeeda oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go-aankeeda ay leeyihiin annagaa iskale go-aankeeda annagaa bixinteeda iskale go-aankeeda ciddaan siinayn annagaa iskale go-aankeeda laakiin waxaana laga rabaa annagu inaan la imaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano runtii taasna waa ku heshinay doraad iyaan qalinka ku heshinay 240 milyan ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno oo aan u maamulayno baahida aan qabno aan u maamulayno oo ay kow ka tahay maamul goboleedyada dowlad goboleedyada baahidooda ay kow ka tahay waxaa intaas dheer safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay Sacuudiga ugu horeeya waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aad u fara badan annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay nagama aysan diidin waxay yiraahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin yaan ilanahay koow waxaa ka ahaa in airport cusub la sameeyo la dhiso in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaala dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba xamar ku yaala in dib loo cusboonaysiiyo jiidadkii xamar soo galayay in la dhiso waxaa intaas dheer in waxbarashada hadday noqoto caafimaadka hadday noqoto ammaanka hadday noqoto inay gacan naga siiyaan waxay ballan qaadeen innaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn oo ay ku xiran tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysano iyo kartideeda inaan leenahay ay ku xiran tahay taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin maxaa yeelay keliya maaha iyaga waxaa ka maqan daaro loo dhisan maaha waxay u baahan yihiin inay caafimaadka dadkooda horumariyaan waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda horumariyaan waxay u baahan yihiin dhalinyaradooda shaqay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin amni ayay u baahan yihiin waxaan ogahay aan hubaa lacagta laga aruriyo tax base-ka ah inaysan ku filnayn yaan ogahay sidaas darteed inaan ka kabno annaga haddaan federaalkii runtii waa naga go-aanta waana ku khasbannahay committedna waa ku nahay hadduu ilaahay yidhaahdo ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed oo 27 sano soo dhibaatootay maanta waxaan haysanaa system dimuqraadiyad ah maanta qof xoog ku yimid malaha oo ugu dambeeyo waadixa taasna waxaan ku mudanay ammaan caalam waxaan ku mudanay ammaan yaan ku mudanay oo weliba dowladaha carabaha intooda ay leeyihiin Soomaaliya wax looga daydo malaha laakiin in looga daydo dimuqraadiyad inay taasna runtii wax ka yimid waa idinka waa biseelkiina weyn biseelka shacabka Soomaaliyeed 27 sano ay ku jireen oo maalin walba nin qaloocan uu lahaa aniga raaco oo qabiil igu raac inay ka soo jeesteen ay yiraahdeen
waxaan diyaar u nahay inaan raacno qofka wanaagsan annagoona qabiilkiisa shaqo ku lahayn taasna waa waxaad ku ammaanan tihiin laakiin enough ma aha waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan yaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dowladda hadda aad dhisateen inaad haysataan oo 6 bilood walbaba nin siyaasi ah oo khaldan oo dana gaara leh inuusan adeegsan qabiil inuusan dhaqaale adeegsan si uu booska isaga ugu fariisto waa in waqti la siiyo 2 sano waa yartahay 4 sanana waa yartahay waxa dhibaatada la gaarsiiyay waxay tahay 27 sano aan ku soo jirnay tanaasul la'aan iyo xaqiiqdii runta markaan sheego fudeed iyo dulqaad la'aan hadda runtii waxaan aaminsanahay inaan ka baranay dhibkii aan soo marnay dowladaha aan haysano aan adkaysano mashruucyada socda oo leeyahay mooshin hal la sameeyo oo dana shakhsiga ka shaqeynaya hal la joojiyo uma shaqeynayso mooshinkan shacabka Soomaaliyeed wiilka yar iyo gabadha yar ee Soomaaliyeed gaajada caawa la jiifta ama cudurka la jiifta u shaqeyn mayso waxa weeye inaad idinku u istaagtaan dowladdan waa dowlad shacab ah aad halka ku doorateen dowlad aniga aad ugu keenteen waa dowlad shacab ah waa dhab weeye aniga waxay soo doortay xildhibaanaduse waxay ku yimaadeen rabitaan shacab aniguna waxaan ku imid rabitaan shacab walaalkeen wuxuu ku yimid rabitaan maxaan ku rahdaa shacabku ku yimid iyo guud ahaan madaxweynayaasha halkan ila fadhiya iyo kulligiinba inta xildhibaanada rabitaan shacab yaad ku timaadeen sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan sida dowladda Djibouti 3 sano ka bacdi isla dowladda ay u joogto ay u dhisteen dekada ugu weyn East Africa waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen annagana hadda waa baran waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan u heelanaadaan inay u soo jeedaan taageeraan gacan siiyaan garab istaagaan dowladahooda inay garab istaagaan hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo inaan u ogolaanin innaba ha yaraatee carqalo siyaasadeed inaan u ogolaanin xasilooni siyaasadeed inaan u ogolaanin inaan garab taagnaado iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhamaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso taasna runtii waa mudannahay shacabka Soomaaliyeed waa mudan yihiin annaguna waa u diyaarsannahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh